iyadoo aynu warbixinteena aynu ku jalleeci doono isla markaasina aynu ku eegi doono dalkaasi yurub ama america ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu guryaha quruxda badan haddaba aynu ku bilownay warbixinteena iyadoo maanta aynu ku soo qaadan doono dalkaasi yurub ama america ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu guryaha quruxda badan adduunweynaha guryahaasi quruxda badan oo ay ka samaystaan magaalooyinkooda dhexdooda iyo agagaarka badahoogaba haddaba guryahaasi ayaa inta badan waxaa ka soo gala lacag qalaad oo adag halka sidoo kale ay ka kireeyaan dadka markaasi u soo dalxiiska taga guryahaasi quruxda badan ayaa waxay qaar qiimo ballaadhan ama ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya shacbi weynaha ku nool dalkaasi america iyago oo tacab geliyey isla markaasina agagaarka badda ka dhisay guryo aad u qurux badan oo indhaha bini-aadanka aad u soo jiidanaya halka sidoo kale ay guryahaasi ay ka helaan oo ay kareystaan dadka iyagu markaasi caalamka kala duwan uga soo dalxiiska taga ee yimaada dalkaasi america guryahaasi ayaa waxaa ka soo gala shacbiweynaha dalkaasi america lacag adag oo markaasi faraqabsiima u noqota warbixintan kooban aynu ku eegaynay bilicda ka hilaacday guryaha kala duwan ee markaasi reer yurub ee dalkaasi america intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa dhinaca soo jeedinta isku habaynta soo diyaarinta waa aniga oo ah caydarusiyare akhyaare intaynu warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono sidaasiga isma dhaafno Badna daafta chowa
aqal dadab sanooyin dumar kuna ayanta aqal dadab sanooyin weyn weyn kadhiseen duleedki dabadeed caweyski gabadho timaha loo dabay dabadeed caweyski gabadho timaha loo dabay marsanaayo diifki dirac kama helaaniyo dharka diiqaa keliye saddex qaydi lagu diday gortii la kala diday nuxnux aan diblahan iyo gortii la kala diday nuxnux aan diblahan iyo dhaafayn dushoodana hoy hoy lagu kala dambeeyey